xuska maalinta 18 May ay Soomaaliland u dabaaldegayso sanad guuridii 25aad oo ay sheegeen in Soomaaliland Soomaaliya inteeda kale ka go'een waxayna banaanbaxyadaasi keeneen gacan ka hadal dhex maray ciidamada bilayska Soomaaliland iyo dadkii banaanbaxayay iyagoona rabshadahaasi sababay khasaare nafeed shacabka magaalada Laascaanood oo inta badan aan aaminsaneyn xuskaasi waxa iyaguna maalintaasi ugu aastaysan tahay maalinta nadaafadda waxaana taasi keentay in ciidamada ammaanka lagu soo daadgurayo gudaha magaalada si ay uga hortagaan dibadbaxyaashaasi balse magaalada waxa ay mid dibadbaxyaashu ay dhinac ka soo qaadayaan iyagoona sita calanka Soomaaliya haddaba maanta TV-ga caalamiga ay Kelson uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxay sheegeen dhibka maanta taagan anaga waxay noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo wiilkeedii weyday intaas oo meyd iyo dhaawac dariiqada yaala wax ka hadlayana ma jiro qabiila u soo shaqo tagtay meesha tan magaalada qabiila u soo shaqo tagtay wax dawladda anaga noo joogtaan ma jirto caalamkana waxaanu leenahay saddex dhibaatada Laascaanood ka taagan waa inay wax uga qabtaan dadka u dhashan waa inay ka midoobaan Laascaanood dhibaatada ka taagan waa inay ka midoobaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi maxaa ka dhacay Laascaanood maanta waxaa ka dhacay dil waxaa ka dhacay dhaawac waxaa ka dhacay anagoo hooyooyin oo suuqna laga jiiday waxaa ka dhacay dhirbaaxyooyin kulul waxaa ka dhacay caruuraha iyaga jeelka ku wada jira iskoolada ka soo rawaxay waxaan leeyahay dalka kan ma aha dal Soomaaliland ka taliso dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda dhalinyarada raggeeda iyo dumarkeeduba waa Soomaali weyn qaatumaanu nahay nalama khasbi karo waxa maaha qof mushaar qaata inuu naqasbo qof la waxaysta qof isaga la soo adeegsay maaha inuu naqasbo Soomaali baanu nahay ma yeelayno ma ogolin idinkama ogolin waxaanu sheegayaa beesha caalamka iyo adduunka waxaanu sheegaynaa inaanu ka xunahay beenta adduunka loo sheegay Soomaaliland weeyaan gobolka Sool carruuraha iyaga la leenayo ka dul qaadan mayno waanu ka dagaalamaynaa wax la dhaho inaysan meesha ka jirin beesha khaatimo la dhahay ka jirto maanta ay noo tahay 18 May qashin gurkayaga iyo nadaafadayadii oo waliba caruurihii lagu laayay dhalinyaradina lagu laayay iyagoo qashinka iyo nadaafada iska guraya oo dhakhtarada yaala waxaan u sheegnay inaan doonayn oo aan rabin maanta waxa la ciyaal badan baa laayay waa khasab maanta waa khasab 18 khasab ku qosol weeye ku qoslimayna anagu khasab وأنا ندلي عيال كنا ما ترى الليلة واحد نقول له يا قرن من خصب ويا وحده خصب أنا ما يرني خصب أنا واحد كويا من كويا ما أنت هذه عاد نوفر حسنا ما دام أنو دبنا نضل خيجا عيد يدا يدت خيجا وحنا ما أنت لنا ولا ليال ولا ركتان فلك لنا هو حبات السينة خصوصه فكولا ليال وحنا ليج المركز هذا قاقو ciidamada militariga ayaa gudaha u soo galay magaalada si ay u kala diraan dibadbaxyaashaasi banaanbaxyada Kesokow dhawaqa rasaasta qaybihiisa kala duwan ayaa iyagu ahaa mid laga maqlayo gudaha magaalada waxaana ku dhaawacmay inta la og yahay ugu yaraan 7 ruux iyagoona dhaawacaasi lagu dabaybayo cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood waxaana ka warbixiyay Dr. Cabdinajiib oo kamid ahaa wadannada cisbitaalkaasi maanta waxaan uga galay nin oo dhaawaca oo ugu daray hal kiis oo xabadu ay faraha ka dhacday xiidada waaweyn ee wadnahana ay macnaheedu saameyn ku yeelatay oo runtii aad u daran ilaa inta la tacaalayna kiisas kale ee la keenay iyagu way la bixnaayeen oo aan markaa maaha markii ugu horeysay mudaarad noocan oo kale oo ka dhaca magaalada Laascaanood isla markaana uu sababo khasaare nafeed maxamed أحمد شامع حقيقة تبيها عالمي Kelson magaalada Laascaanood